codbixiyaasha dalka Switzerland ayaa maanta u diray goobaha codbixinta si ay go'aan uga gaaraan in dib loo qoro iyo in kale dastuurkooda si shuruudaha maxalliga ah mudnaanta loogu siiyo kuwa caalamiga ah iyo heshiisyada ay dowladdu gasho. Taageerayaasha codbixinta ayaa sheegay in arrintani ay dimuqraadiyaddii tooska ahayd ee Switzerland dib ugu soo celin doonto booskeedii saxda ahayd, si oo ah codbixiyaasha ay yeeshaan codka ugu dambeeya ee siyaasadda dalka loo dejinayo. Kooxaha kasoo horjeeda hindisahan oo ay dowladdu ka mid tahay waxay ka digayaan intaas ay sii horseedi karto in Switzerland ay faraha kala laabato waajibaadkeedii caalamiga ahaa ee ku aadanaa heerka xuquuqda aadamaha iyo weliba heshiisyada ganacsi. Hindisahan wax looga beddelayo dastuurka dalkaas ayaa waxaa dabada ka riixaya xisbi u janjeera dhanka midigda xiriirna la leh doorashooyin horey u dhacay dalkaasi oo lagu meelmariyo arrimo ay ka mid yihiin in la yareeyo qulqulka muhaajiriinta iyo in la taxriilo dadka ajaanibka ah ee dembiyada ka geysta dalka Switzerland. Xukuumadda dalkaas ayaa sidoo kale sheegtay in haddii la meelmariyo qorshahani wax lagaga beddelayo dastuurka Switzerland uu caqabad horle ku keeni doono kalsoonida lagu qabo dalkaasi iyo in ay waxyeelayn doonto xuquuqda aadamaha, taasi oo ay horseedi doonto ayay yiraahdeen in la takooro dalka Switzerland siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishinka Caalamiga Arial.